قال وحان لها هاي أب عرورته إيو أبا وحان لها بعزيزنا وحان لها كون وكل صنعة وسوق قبنا الشرع كان الهركين دون إن شاء الله تعالى وحان هل كان أولي مدينة صوب قنا مي كنا تحسينه أرنتي مرغة هذا كان هذا هل كان إنك تحسينه أولي مد خويسكي إيو أوبت كيري رأي كتكت مرحومة لول الله نحرسته sida axmaqnimada uu gubay saygeedii ay dadka ka dooratay ee uu ahaa qofka ugu dhow ee gogosha la jiiftay runtii waxay noqotay arrin ummada Soomaaliyeed oo dhan gelgisha qalbiyadooda iyo quluubtooda waana dareemi karnaa qof kasta oo naga mid ah Soomaaliya ay qalbigiisa gelgishay miday taqaano mid yaqaan iyo midan aqoon intaba mas'uuliyadda koowaad oo naga saaran waxay tahay in la soo qabto dambiilahaas meel kasta oo caalamka ka taga insha Allahu ta'ala waa soo qabanaynaa faalina lagama ahan lagamana ahaan doono meel kasta oo caalamka ka tago meel kasta oo dunida ka tago waa la soo qabanaa asaga cidii fagtay qaaday kan meesha uu joogo ku hayo inta baa la soo qabanaa sharciyana waa la horgeynaa xataa kaliis lama soo qabanaayo markuu imaanayo gaari uu wato gaari ku baxay xamar gaari uga tagay ku hada haya oo meesha uu joogo ku hayana waa lagu soo qabanaa insha Allahu ta'ala waxaan leeyahay aab caruurta iyo aabaha waxaan leeyahay bacsiisna waxaan leeyahay kuun ugu kalsoonaada waa soo qabanaynaa sharciyana la horkeeni doona insha Allahu ta'ala qof kasta oo ku gacan siiyay intaas oo kale ka qayb qaatay intaas oo kale oo inuu fakiyana waa la dambi waana la maxkamadeynaa biidnillaahi insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa inaad noo duceysaan ilaahay inuu garab siiyo inuu gacanta soo galo insha Allahu ta'ala waana soo galaya rabbi yasir alayna